kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka xubintan waxaynu ku eegi doonaa gabar soomaaliyeed oo taariikh ka dhigaysa dalka sacuudi arabiya toddobaadkan maalinta sabtida waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee tartan feer oo ka dhaca dalka sacuudiga ka qayb gasha abid ma aha keliya soomaali waa gabadhii ugu horreysay ee tartan feer oo ka dhaca dalka sacuudi arabiya ka qayb gasha soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee safari remit oo ah shirkadda xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalkan UK si aad u adeegsato adeega casriga ah ee xawaaladdan ee degdeg ah islamarkaasna aad u hesho faahfaahin dheeraad ah booqo www.safariremit.com dalka sacuudiga tan iyo markii uu awoodda la wareegay maxamed basilmaan oo ah dhaxal sugaha isbedelo badan ayuu dalka ka sameynayay haweenka ayuu gawaarida u fasaxay wuxuu ogolaaday inay safri karaan iyadoo markii hore ay mamnuuc ahayd inay haweenka keligood ay safraan loona ogolaa oo keliya inay safri karaan haddii muxram ay wataan laakiin waxyaalo badan oo siyaabo kala duwan looga hadlay oo qaarkood la dhaliilay qaarkoodna la ammaanay ayuu sameeyey hadda markii ugu horreysay taariikhda dalka sacuudi arabiya waxaa ka dhici doona tartan feer oo gabdho laba gabdhood ayaa ka qaybgeli doona mid ka mid ah waa ramla cali oo soomaaliya kuna guuleysatay bilada olombikada waxay la fartami doontaa cristal grazia nova gabadha la yiraahdo dagaalkoodu ama feerka ay ciyaarayaan wuxuu horudhac u yahay feer weyn ama dagaal weyn tartan weyn oo ka dhici doona sabtida dalka sacuudi arabiya waa dagaalka feer ee dhex mari doona antony joshua iyo alexander usk oo u dhashay dalka ukraine joshua waa ingiriis laakiin asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa nigeria labada nin tartan adag oo aad u culus ayaa la filaya inuu dhex maro waa ku celis dagaalkii ugu dambeeyey waxaa ku guuleystay alexander usk laakiin joshua ayaa dalbaday in lagu celiyo marka waxay dhalisay in dhaxal sugaha sacuudi arabiya maxamed bin salmaan uu u fidiyo casuumaad uuna martigeliyo tartankan feerka iyadoo loo marayo wasaaradda cayaaraha ee dalka sacuudi arabiya aad baa loo wada sugaya sacuudigu waxaa kaga baxday lacag malaayiin dollar ah qabanqaabada tartankan labada nin kii guuleystana wuxuu heli doonaa lacag aad u badan aan ku laabana gabadha ramla sheekadeeda ramla taariikhdaas ayay samaynaysaa marka feerkan weyn ee joshua iyo osk dhex mari doona ayaa badiyaa feerarka caynkan iyo kale markay dhacayaan waxaa jira feerar hordhaca marka feerka hordhacaha ayaa waxaa yeelanaya cristal grazia nova iyo ramla cali ramla cali waynu ognahay waa gabar soomaaliya iyadoo yar ayay kasoo qaxday magaalada muqdisho iyada iyo waalidkeed waxay soo gashay waddankan ingiriiska taariikhdeeda wax badan ayay ka warantay gaar ahaan markii ay feerka baranaysay in waalidkeed aanay u ogolayn iyagoo diidanaa laakiin waxay sheegtay inay si dhow maleysiya ku baratay dabeedna markii la arkay iyadoo feer ka qayb garaysa waalidkeed ay markii hore ka biya diideen laakiin markii dambe ay ogolaadeen gabadhan inkastoo ay xaq u leedahay inay u tartanto waddankan britain haddana waxay go'aansatay inay soomaaliya matasho marka olombikada iyo feerar kale oo ay ka qayb gashay oo caalamiya calanka soomaaliyeed ama soomaaliya ayay matashay iyadoo sacuudiga ay tahay markii ugu horreysay ee tartan dumar ee feer uu ka dhacahayo ayaa gabadhan soomaalida sidoo kale waxay rajeynaysaa taariikh weyn inay samayso waxaan ogaan doonaa markaa bandhigga ay soo bandhigi doonto iyadoo aad iskugu diyaarinaysa ramlo waxaan u rajeynaynaa guul ramla iyo taariikh cusub inay samayso baahdi HBN-na waxaan leenahay guuleyso ramla intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka